waaye maalinba waa si sidaad og tihiin meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoohayno ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen roob annagoo og in madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo oo uusan ku baxayn waqtigaaga waa dhammaaday oo uusan ku baxayn meesha ka bax oo uusan ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra-iisul wasaaraha ilaa uu isagu gacanta ka taago waxaa waaye mudda ma dheeraanay kulay aqale ku taha maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga socono maana anaan dib ugu laabo maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno waana ka soo qabahaynaa waxaa kaloon codsaha ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuu isu arkay dalkan iyo dadkan wax ka halaabaho ma jiraan caqabad waxaa ugu filan inta waqtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horay gadaal loo socon oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiijaa uusa gaar alla hadduu qadaro waxaan ka codsaynaa madaxa ra-iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo madal dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaanaa ii sheeg aan anagu kala dhimanno waxaa waaye maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa noo sheegay senator muuse suudi yeelxu ilaahay khayr ha siiyo waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa gacanta waa in laga soo qabto waa in laga soo qabto waana ka soo qabahaynaa waxaan ka codsaynaa ra-iisul wasaaraha beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu waxaa waaye dalkan haddii wax dubayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhamayn waa inta uu isagu ku jiro waa inta uu saakaas uu ka bixilaya annagaana ka saarin haddii aan la ogolaado waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in laisku xadgudbo dadka waxaan ka codsaynaa bulshada soomaaliyeedna inayu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awoodo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan wabilahi tawfiiq meesha aan ku imaa qof aqoon ma jirto waxaa waaye kaamirooyina ku shidan waa sayid waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa waa ujeedi qofkaan araggiisa macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidayso kaas waxaa ku sug qofka ama araggeeda liito ama aqoonteeda liido dhagaxi sayid taaganayo waxaa waaye saaki xaggan uma bixi karin barna ma aadi karin koonfurna ma aadi karin meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi miin ballana horna ilaahay inagu qaadnay dadka ummadda soomaaliyeedna waa ka qaadnay caawana laabanayno asaanna keenay horay meesha noo keenay dibna waxaa noogu celsan ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen roble saakana waxaa waa garabkiisana taagannahay waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin inuusan nagula kala dhiman beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa waaye asoo sharaf la tegdiyay laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogay wabilahi tawfiiq